waxaa halkan maanta isugu imaadnay waxaa waaye inaa baaq nabadeed aanu dirno deegaankeena galmudug otor waxaa xanuun ah iyadoo maanta la marayo 2021 inaan anaga maanta baaq isugu dirno in hubka la dhigo. Adduunkii wuxuu marayaa inuu diyaarado dirsado, inuu dekedo badda dhexdeeda ka suubsada, in ay wiilashooda ay ku kala gorgortamaan meeshay ka gaarayaan waxbarashada. maanta anaga 20 jirkeen in la dhaho qoryo soo qaata oo 10 jirkeen dugsiyadii waa xiran yihiin qoryaha wada wadanaa. Maanta dhibaatay nagu tahay galmudugna xanuun in ku filan waa soo martay, dib u dhac in ku filanna waa martay. Deegaanadii maanta deegaanada ugu horumarsan inaan ahaanay ahayd, waa maqaanaa dadka galmudug ka soo jeeda, waa dadka soomaali ugu lacagta badan, waa dadka soomaali ugu tirada badan. laakiin maanta in wiilasheena ahaadaan wiilashii loo kala dabaqaaday oo la kala leeyahay qoryaha kala dhiga, horta waxay nagu tahay xumaan. waxaan rabaa inaan ku baaqo dadkeena ishaysta, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay dad kaleba, horta horey qori wax laguma xaliyo, walaal macaanoona waxaa ku weyn qori ku heli mayno. Waa baaq nabadeed oo aan u dirayno. waxaa kasoo cusboonaaday galmudug, waxa ayaan darro ah iyada oo maanta lagu jiro doorasho aqalkii sare uu nusoo 49 xildhibaan soo doortay, wax yar oo 9 xildhibaan ama 8 xildhibaan aqalkii sare ay ka harsan tahay, aqalkii hoosena hadda loo soo socdo. maamul goboleedyadii kalena ay maanta diyaar u yihiin inay aqalkii hoose ay qabtaan in maanta galmudug ay xaqooda soo cusboonaato. waa ayaan darro, waa midi calool ku dhacday. wax aan ka filanaynay deegaankeena ma ahayn. waxaan baaq mar labaad, mar saddexaad, mar afraad sida dhibnaha walaalaha lagu hubeeyey aan ku kaabay ujeedinayay dadka walaalaheena ee maamulka galmudug ha ahaato ururka ahlu sunna wal jamaaca ee hadda kasoo cusboonaaday dagaalka inay quriga dhigaan, wax aan miiska wadahadalkana ay soo fadhiistaan, wadahadalna lagu dhammeeyo waxyaalaha yararka ee madmadooga u jiro. waxa ayaan daraa galmudug oo 14 sano jirsatay oo maanta aan filaynay in ay ka horumarto deegaamadii, inay dib u soo noqoto meeshii 1991 inay dhacday. gobolkeenna waa gobol qani ah, waa gobol dadka degan ay xadaarad siyaasadeed ay leeyihiin, waa gobol dadka degan ay dhaqaalaha Soomaaliya meesha ugu badan ee Soomaaliya dhaqaalaheedu kusoo baxo waa galmudug. in wax alla wixii jira lagu dhameeyo wadahadal, galmudug uma baahna maanta toole in dib ay u noqoto. maamulku waa maamul cuduna, waxaana soo kiciya sukeenakeena waxay tahay arrintaas iyada wadahadal in lagu dhameeyo, xabadda laga bixiyo qoriga, hal wada hadlo waan heshiino. dhibaato badan horaan loo soo maray deegaanada, waxyaalo badan dhibaato badana ka jirta, cadow badanaa jira. cadowgeenu ha noqdo shabaab, wixii dhiba oo kale oo khilaaf ah wadahadal in lagu dhameeyo ayaan ugu baaqaynaa. hadday ahaan lahayd maamulka, hadday ahaan dadka kale walaalaheena, haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed, waxaan leenahay qoriga xabadda ha laga bixiyo, waxa la isku haysta wadahadal, miiska wadahadalka ha la soo fadhiisto. dadka waxaa deeqa cadaalad, waxaa deeqa horumar, waxaa deeqa sinaan, waxaa deeqa nadaad, waxaa deeqa dowladnimo. ma deeqdo intaa wax ka hooseeyahay waxay tahay, waa waxa soo aragnay, wixii aan ka dhaxlana waa naqaan. ma rabno inaan dib u noqono. waxaan nahay hooyooyin Soomaaliyeed dhibaato badan soo maray, waa daqnanaynaa, dusheenna waxaa ku yaala haaro badan. marka haddaan maqalno qori iyo dagaal iyo runtii xataa batadku anaga go'aya, waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha iyo inta waxgaradka ah, xildhibaanada hadday ahaan lahayd, odayaal dhaqameedka hadday ahaan lahayd, siyaasiyiinta kasoo jeeda galmudug hadday ahaan lahayd, dhammaan inta isku tagaan miiska wadahadalka in la fariisto, arrinta la isku haysto ee khilaafka ee soo cusboonaatana halkaa wadahadal in lagu dhameeyo.